gobolka Hiiraan hadaan eegno saaxiibayaal saacadii la soo dhaafay magaalada Beledweyn waxaa dadyo aad u badan iyo sidoo kale warbaahinta la hadlay ugaas Xasan ugaas Khaliif oo ah ugaaska magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan dadka ku dhaqan waxa uu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda aysan waxba u qaban gobolka Hiiraan oo dhibaatooyin badan halkaas ay ka jiraan aad waxa uu jeeday xildhibaanada gobolka Hiiraan oo uu sheegay inay yihiin kuwa shacabka ay matalaan iyaguna aan waxba u qaban xildhibaanadaas la eedeeyay waxaa ka mid ah xildhibaan Farxiye Muumin idaacadda kulmiye ay la soo xidhiirtay waxaan anigu horeyn weydiiyey waxyaabaha ay ka hadlayso iyo eeda loo jeeday si ay uga jawaabayaan waayahay xildhibaan Farxiye marka ugaaska hadalkiisa waxa qayb ka ahayd in xildhibaanada 30 ka badan ee gobolka Hiiraan kuma tala golaha shacabka ama uu soo gud baarlamaanka Soomaaliya marka loo fiiriyo aysan waxba u qaban oo aysan xukuumadda iyo dawladda dhexe soo gudba kala hisaabtamin xuquuqdii gobolka Hiiraan ay lahaayeen iyo dhibaatooyinka gobolkaasi ka jira si wax loo qaban lahaa si gaar ah dhismaha garoonka ayuu soo hadal qaaday iyo mashaariic kale oo uu sheegay in la duudsiyay oo biyo xilina loo dhisi lahaa wabiga Shabeelle marka adigoo og in xildhibaanadii aad ka mid tahay haddana aad ayidsan tahay sidee isu qabanaysaa soo waadigii waajibaadkaagii gabay runtii meesha waxa ka muuqda waxay tahay midnimo la'aan qof markii loo fiiriyo qofku way halgantay qofka meel ay ka soo gasho xukuumadda ay kula xisaabtanto hadday caalam gudiyada ay ka tirsan yihiin iyo hadday ahaan lahayd ee baarlamaanka weyn marka la isugu yimaado laakiin waxaa meesha ka maqan ugaasku ka dhawaajiyay ma aha qof shakhsi ah laakiin midnimadii ree Hiiraan Beledweyn oo keliya waxa ka soo jeeda 28 xildhibaan ka soo jeeda oo golaha shacabka ku matasho runtii 28 xildhibaan oo Beledweyn ku afkirsado waaye 28 hadii isay midoobaan oo midnimo ay muujiyaan oo ay meel ka soo wada jeestaan meel la gaari lahaa midda ugaaska uu taabtay waxay tahay caqabadiyo inaysan jirin midnimo haddii aysan midnimo jirin inaan deegaanka iyo gobolka midna loo hiili karin oo midnimo la'aan ay jirto maxaa idin ka hortaagan inaad midoodaan marka ama aad wax qabataan oo dadkii aad mataleyseen waa taa maalin walba biyaha ay harqinayaan dhibaataysan yihiin oo diyaaradii u tagi karin midnimo muujin lahayn oo 28 deen xildhibaan aan midnimo Hiiraan Beledweyne muujin lahayn oo aan meel uga soo wada jeesan lahaynay xisaabtan dad ahaa waxa la geli lahaa xukuumadda laakiin markii shakhsi iyo kelikeri loo kala socdo waxaa idin ka hortaagan midnimada dadka ku dhageysanaya oo cadee midnimada aad sheegaysan inay ka maqan tahay maxaa idin ka hortaagan midnimada way naga maqan tahay inay naga maqan tahay waxa ku dhaliilay inaana dagaanki anaga aanan xisaabtan 28 deen xildhibaan
xildhibaan inay idin ka maqan tahay midnimada kama hadlayo waxaan ka hadlayaa sababta ama waxa idin ka hortaagan inaad midowdaan oo aad wax qabataan waxa idin ka hortaagan maxay tahay waxa laga hortaagan waxay tahay runtii waa jifo xildhibaanka soo aaminsan yahay inuu jifo meesha ku noqdo laakiin haddii aan ka midka lahayn ahaalahayn xildhibaano laga soo doortay gobolka Jeedan oo jacaylka reer Jeedan ay soo doorteen aan ahaalahaynay midnimadeenu way diri lahayd runtii waan gartay in maxay tahay marka xukuumadda Soomaaliya xilligan maqla hadasheen si guud iyo si gaar gaar ahba in dhibaatooyinka gobolka Hiraan si guud wax loo qabto si gaar gaar waa loo hadlay sida hadda uu sheegay laakiin si guud baarlamaanka waa aragtay maalmahan ay tahay waxa loo yaalo oo loo yeer in imaadaan ay tahay sagaalka wasiir oo aan shalay ka hadlay baarlamaanka sagaalka wasiir oo loo doortay guddiga maaragtay loo magacaabay guddiga gurmadka loo magacaabay loo yimaadaan ee halka wixii wax laga qabtay ay noo sheegaan iyo wax ay ka damacsan yihiin waxaa kaloo loo yeeray wasiirkii beeraha oo aan la socotaan inuu yahay ninka mas-uulka ka ah wabiga Shabeelle loo baahan yahay ilaaladeedii dayactirkeedii iyo dhibaatadeedii kan looga baahan yahay kana dhawaajiyey maxaldahay wadkeedu ka dhawaajiyey oo wada ognahay Soomaaliya oo dhan wada ogtahay dayax iyo ma arka la daahin uu la daahay proposal projectii looga baxnaa in la keeno si wadiga loo hagaajiyo uu la daahay ay ka mid tahay oo baarlamaanka uu yaalo mooshinkiisii xagga soo socota ama xagga dambena la keeni doono marka shaqsi ahaan ama labo qof ahaan waa qabanay laakiin unity haddaan la haysan Soomaaliya oo dhan waa ma aha anaga keliya haddii aysan unity xildhibaano isku xiran oo jisadii xagga iska dhigo oo ka fakar wadaaga deegaanka waa wada deganahay waana wada leenahay waana ku wada noolnahay sidee wax loo hagaajiyo oo loo horumariyaa oo aan ula xisaabtanna xukuumaddii waa midda meesha saliisha dadka ay ka taagan tahay runtii cabka qaliyo oo loo baahan yahay in laga hadlo